soo dhaxiyo waxba dirta ay dadkana inay ka daadacda daliil weeye ugu
ay tagtaa wadir jabuutiyaan baa tiin baasaboogo somalilan iyo jabuuti baad leedi understand iyaliga miyaa kudhaha dadka kale markay tagaan habar jeclo iyo garaaji markay muqdisho ada qabtaana wad caayisana wad maagaysana wad aflagaadiinaysee adeeradana way joogaan adeeradana way joogaan oo abar awalnimay ku joogaan mana hadli karaana waa naago asuuligay biyaa dhiga laakiin kuwa annaka aya habar jeclo jabuutina hadhigay u jareen kiniana hadhigay u jareen olli nin habar jeclaa baad dee saa oran kara oran kara jabuuti hadhigaa u jaray kiniana hadhigaa u jaray waayo mabadega baa lagu mabadegaalugu laba simika la yalbaasaa hoostasaa nagu wareegaya laba simika la yalbaa hoostasaa nagu wareegaya imarna eedadood guriga lagu usay dee jabuuti suuliga biyaa u dhigaya marna somaliland dee ku soo cararayo somaliland dhaqaalihii oo dhan gacanta ku haya somaliland oo dhaqaalihii oo dhan gacanta ku haya berberaad ku oranaysaa maalin oo ballan ka dhig maalin baad ku oranaysaa berbera gelinka horabana ka dhig maareeyaa dedegeda geliga dababa dee naga qaad oo isaaqa kale u dhiib arab u dhiib ciida gale u dhiib habar yuunis u dhiib habar jeclaa dee faraa badanna dee reer u dhiib kuma dhiibayaan soddon sannadood baysaa noo soo fadhiya nacla ooyidood ku yaal war dalkan iyo dalkan idinka baabiiyey somaliland waxay ka socon karo lade waa idinka xiniyaad somaliland haysaan eegoy xiniyaa sii daaya somaliland haddaa haddaa doonis somaliland dee kacdo nacnacyaal baa tiini xiniyaa somaliland sii daaya oo somaliland raggii wadi jiray raggii dow dagaalami jiray raggii xabadda ribi jiray raggii afka dagu difaaci jiray raggii weligeed iyo lahaydba somaliland gabayada dagu difaaci jiray dee loo dhiibay somaliland somaliland ee lawda leeyay dootaa maalin kasta waxaa lagaa barayay somaliland ee lawda leeyay muqdisho loo cararay yes muqdisho waan qabanaynaa anaaba tegiyo ku socda dee muqdisho tumoro baan tegiya muqdisho dee ku socda aan muqdisho maxaad nooga cabsinaysa muqdisho waa caasimad dee dowladda soomaaliyeed weeye anaa muqdisho aqraxdabaad baraa bulshada dee kusoo gashaan caruurtiina iyo fanaaniintiina iyo abwaaniintiina waxaad kusoo tababartaan muqdisho aqraxda muqdisho aolosho baad maalin kasta dee kusoo tababartaa anagona muqdisho aan tagno dee dadkaan dee u ducayna ooyina ilaahay o dhibaatada dee ka dulqa ummadda soomaaliya ilaah ummadda soomaaliya dhibaatada ka dulqaad ilaah madaweyne waxid eeg waan ooyina anag qalbi saafi baan uleen ana qaraxa iyo dhibaatada dee aad la doonanaysa qarax iyo dhibaata iyo dhuusaad la doonanaysa ana ummaddaa soomaaliyeed halkaa joogtay kaa nabadda ee nabadoodii baadi dooniya baad dhuusa la doonanaysa adle soomaaliyana caayeena soomaaliyana habaareena inu baabiyanayna war soomaaliya habaar iyo baaba iyo sharafteeda iyo karaamadeedu kuma jirto inaka habaarkiina iyo afkiina inaku somaliland baynu samaysan calan baynu taagen meel baynu degni soma banaankaasaynu xaadhen dee soomaaliya dee wax ku haystaba oo khalabba soomaaliya wax ku haystaba oo khalab anigu soomaaliya weligay allahi macaayo anigu qadaad weyn meel odhan jiray waa qadaad weyn only qadaad weyn waa kaftan qadaad weyn waa kelimad kaftan cay maaha aqaraxdo aolosho ababaado soomaaliya na waa burburto waxaa weligay ma odhan daanagu nin weyn baan ahoo sharaf iyo karaamo iyo cisle baan ahoo abar jeclaayo reer burca baan ahoo soomaalidu dhex u taho walaalnay baan nahay dee soomaalida anigu soomaaliya anugu la kaftamaa soomaaliya anugu la kaftamaa anugu calankooda ma gubo baasaboorkooda ma gubo aqarxaan may dhaaho laakiin waxa qaraxe waxa qaraxooda dee ku farxaa iyaga waa idinka baasaboorkooda wade waa ummadda soomaaliyeed de gubaa waa idinka calankooda dee waxa ummadda soomaaliyeed gubaa waa idinka weeye jabuuti baad hadhiya habeen adana haddana kusii cararaysa ummaddii soomaaliyeedna caado baad nooga dhigteen soomaali waa walaalo soomaali meel kasto ay joogto waa walaalo anigu somaliland waan aaminsanay waa dalkaygii waan aaminsanay somaliland waan aaminsanay laakiin aan da aaminsanow soomaali inay dee horta ina dad walaalaa tahay horta aaminsanow horta soomaali inay dad walaalaa tahay bal aaminsanow ilan somalilanti waatan waynu aaminsano somaliland waa somalilan teeni waa teeni waynu go-aynaa baadan doonno waynu go-ayna soomaaliya dadda kuma soo noqonanabe laakiin ogsoonow soomaaliya inay walaaladaa tahay dad walaaladaa yihiin dhibaatadooda iyo qaraxooda iyo siraadkooda inaad ku faraxdo ad halkaa loo soo istaagto maaha de taas waa khalad weeye jabuuti baad noo daamaraysa jabuuti baad noo daamaraysa jabuuti baad tegaysa hadyaabeen dee jabuuti baa tagtaa mooyadii mii baa lagu qabaa jabuuti dabara ole idima weydiino idima weydiino jabuuti baad ku socotaan jabuuti baad tegaysaan jabuuti baad ku socotaan jabuuti baad tegaysaan jabuuti adana maxaa yeelle ganacsigiina yeelle dantiina dee jabuuti taallo hooyadaabaa lagu qabaa dee jabuuti iyo dooyinka muuse biixa baasaboorkii dee jabuuti dee sita jabuuti qof tago lamaaqiyo lama arag soomaaliya dee soomaaliya dee jabuuti waa isku mid kuwana waa ciise kuwana waa wiye waa isku mid waana ki diyaarda dee kaa kaxiyay weeye
waa ninkii diyaaradda ka leexiyey ee jabuuti diyaaradda dejiyey weeye fadhiisiyey. Eeg, ninkan waa ninkii diyaaradda daaha kaxiyey Muqdisho naar yaabeen la taa qaraxdo Muqdisho oolasho Muqdisho baabacdo jeeli yaa qaraxa Muqdisho ha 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 jeeli yaa qaraxa Muqdisho qaraxa Muqdisho jeeli yaa ee islaantan weyn ee iyaduna Hargeysa joogta ele hiddahan dhowraayo dhaqanka dee saraalgana hidda dhowr iyo dhaqan ku saamaa inaad ciyaal yar yar ku soo dirtid umad duma Soomaaliyeed aad ku soo dirtid weer yeebin duma Soomaaliyeed ciyaalkayga raacayaan oo leedahay dhaqankii umad Soomaaliyeed baan dhowraya iyo disku xishood midhaad ciid wax kuu sheegtaa degdeg garan weydii ee disku xishood oo maalinkasta dadka ka daba leelaadiyeed caayisi Muqdisho de qabanaya dorra tole waxaad caayisi ninka garxajis bal caayide mahdi bal caayide dorra tole dib baad lahay buu soo gasho waxaad tiri mahdi iyo wikraali noqoyeddu mahdi iyo raali noqoyeddu sidaa iyo deedeeg ma jirin wax kaa keenay meeqa biyaalad ahayn meeqa biyaalad ahayn waxa idinka keenayo waxaas waxaas waa hada waxaas waa xumaanay waxa idinka keenaya deedeeg isku biyaalad ma waxana jabuuti maalin kasta ugu sii cararaysa isku biyaalad ma oo bal sheer garay labadiina boqol ee ku jira horta mar horta shar garay hadal ku agaado hadal ku heega agaado warkar xaji sawax inuu garajku waa badaw saasin bu garajku da ku soo daawanayaan war sheerta barta umile ilaahay sheerta geey oo iyagu markay nagu gun soo diri jireen idinka iyagu waa sheer geeyin ci waa sheer geeyin jireen oo oran jireen maanta garajski iyo run loo sheegay bal daawada idinku maanta shar garay ee garaj sawax taa warti heego maanta runta faraad deel laga saaray bal daawada bal inta dhaa maanta oo dhan baraa bulshada waxay ku caayiyeen mahdi bay ku caayiyeen waad waxay ku caayiyeen cismaan dube maanta oo dhan ku caayiyeen wasiirka warsakii waa baku salaamaya iyo muunayaad inay aad badi salaamaya dhamaantiin deshar garay nuu sheertiin oo socon maysabe waa hay deshar kiir wanooma ruuha mahna baray badda magaranana waxna baray bagaran mayno reer bari baan ahayn waxaan baray baan ma garanaynaba reer bari baan ahayn dad barigaad iska degan ahayn waxaan noo keenay baan ma garanaynaynimay waxaan noo keenay baad degan mayno Soomaaliland bay gurigu hooyadood do haystay meel gasta deesa walaalada baad deeyay Soomaaliland bay gurigu hooyadood baad deeyay Soomaaliland ma do haystaba Soomaaliland baa laga hadlaya gurigu hooyadood Muusa la hadlaya aabood ila la hadlaya dambuudeen ala aaboodkii drafa duruda waan hilka laga qaado dib oo dambe sameeyay dhamaantood soo qabanaya salaam aleykum war may maqlaysaa oo kuma maqlayaa suudhu oo kuma aleykum salaam may maqlaysaa oo kuma maqlayaa qolomaad ina daradiga iyo dadka kale baad baan salaamaya waan ka qaadan qolomaad gowde war wani gar hajisa gowd waan li wahiin ku soo gowde hadwiin biyo ke waxay wixii dalka aynu soo marri waxaynu nagu soo galay hadii hawar jaalay iyo garxajsnahay hade nimanka waa dhugeyn weyn oo ogeyno dagaalka reerihii gunta ka kuma garanaysaa ka dhisay baynu ahayn marka ruuta sheegay waa rag aynu jeelay shikala baxay dhigo iyo ragani ragan maanta sheeganaya maalintii Hargeysa lagala baxayeen askar meeday heegadii sheeganaysay esaran baro hay meday walaa idi yow taa idinku bay ina askar maanta la baxay garajisku taariikhda been baad ka sheegtaan saddex nood garajisa ku jiray moogt andagaalka de hoganka anaga lahayn hadii sheegaysa nigan iyo ay dabar jacay ahay shan nood dabar jacay ugu jiray ninkii ayay ku soo xidhay ninkii albaabka qarxiyay ku bintay gaariga deegada ku qarxiyay waa imaam jacay wadiki war waxaan kaga tignay ina askar ninkii qaalisan oo kabtanaan kaga tagnay meed garanaysa haa kabtanaan saddex nin oo afar jacay ku dhintay kiina dhintay baa ninkana naga sare badan saar waar dhintay toddoba nin oo afar jacay ma seegano aan ku warabay waxaad weydiisaa ninkan leeyahay ciid leeyahay degan dadani beema ka sheegtaan iyo anaga anaga alibay tiraadeen laakiin baad wadatiin idigaysoo horta hadalkay idigaysoo hadalkii dhigayso nin habar jecla waa toox xiliyo waa ku ogolaan waa ku aqaan anigu waxaan ahaa waan kaa weynay ciidankii saddexaad baan ahaa kowdhe
والله بالله والله نك هابر شالي نك عارف حبيت يسوري ده وانت دمي كرا وان كرا كرا والله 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 ها وانت دمي كرا دي معين كده بس ما هو والله ما يا هابر شالي وان كرا نك واحد قدي واحد قدر تو يو يا رب تورا عارف كرير كلا ولا مارك هذا وين نما كرا أول نبات دي لبني كلجي نكو ورا لا نبات لبني كلجي لا ee barigi barigi ninka dalayay inta qabalay badanna ka dhanaa ugu xaysteen yaa rabiyo dadnu waa sabrida sabro bilta wadiin ina aku warabe leen ma ka idinka no hoosaasiye bari horo qabalay aku warabe war waxa guuray hadaan dagaalka buraan lagu furo lahayn waan qabalay nimanka ilaahay baan ku dhaartay waan qabalay maanta waxa halka bay joogay waay wada qaban lahayn dibaad ah walaa shukr ayay habar jaliya rabaniga na hoosaasiye imaad oo aanta isaaq iyo kaliya waan noqoto dhex walaatay damay habar jali arab war qabalay nimankan inayga bar maxay oo tala maxay oo tala habar jali yabay inuu ismaaxa oo tala maxaa u dara maxaa u nafa xageeru waari idiga isoo horta aan ku saxay gar xajis baan la ilaaha habar jali ha oran in habar yoolay siiida gal wax la ilaaba jiraan nimankan xajis aanu lahayn wa saciid wa saciid saciid daawud iyo waxa la ilaahaa iyo magaraasa daawud ismaaciil iyo saciid ismaaciil baan la kala ilaaha malaabta sidii sababta taqaanidi أبى أشعل وافر ولا يوسف صار أنا هو أنا أنا فرت إلى أني جيدة ولا جيبي ودي كودتي هذا يقول لكن هذا هو أحب الدهوس هاي يقولي هيجي نخبر إن أي دب مكات هذه كدب مكات هاي اللي قطعه هيجي واي أبى أشعل إن بدل الربيع هو هيجي نقطعه هذا يقول بيجي وش كلا يلي مدينة ما تدب مكات هذا ما تنا خلاص عنا أنا كان خبر أنا هيجي ما تحب الدهوس رسنا دنا كودين على والله صدق كما والله وانا قد بيبلا يا الله والله وبالله والله انا قال قادر ما اقول وانا الهي كو دارت والله بني قال قادر حقك كسور حق ارجيت دكتور لا نجي بن لا نجي رسي عرا عيسى موسى سير على دعته دي اسمي مريه حق هذا كسور قلب دم لا نجي حق غاشم يا بلا كسور لا نجي بن عيسى موسى عليه والله ليو وانا نقول سعد وزير على حشيته دبوك كي قاتل ما انا كوغو بلن قادي اني دبوك حشيته ها والله دبوغ كيو غلام انا كوغو بلقاديا سيدي شعيته كيو غو غلان وريا نور بريغا ميشا ميكم بوق حي ساق ما ما قحين ما شام غدا باي ما يرو قحين انك واحد يرو قحناي انك وا ربسا ايو ابا كور ايو ضروري دو كرينو قحراي ها انا كن ما انا كن هون قحناي دوغ شي بريدي ما لازم قحن war may markii dib waxa la joogtay rab waxa la joogtay daroriyo baa la joogtay iyo bokor waxa la joogtay qof qof barci lahayd kula degan oo dadka daroriyo soo tumul baa weeyay iyo xubi waxaanu qaxnay dhoko sabab qaxnayno hay dhulka kaba hadlay waxa ka hadlaya meelii waraay wax ka hadlaya hadalka aynu ka gudubnay markii siiray la doortay aad weey ayaa kaaga warabay dhigaysay aad weey wallahi wallahi jeelka hortiisa waxaan hor baray jeelka hortiisa waa jiray maanta lagu dhawaaqay siiray la doortay ba idigay adarugu waxaan arkay ku soo halgabay dalkan gowdi waa jiray oo wallahi siirar burcaatay ni wada qaraatay kulli reer burcaat siirar geys arugu reer geysar diban iyo reer geysar taa tuugti reer geysar sooma daya wartiya nanu barke sadda mudogana qano enu gordina nafna meshe ay barka burcanta ay ka ba tuugsariye sabogid gaade wani burcadi burac jooga looba sheegay kara magaranay saxmaare marka waxaan uga socdaa siirayo cidii ku caariday wani dhimanto What are you doing? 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 What are
ولا انت قارك تمعرض مين ذا قارك تمعرض سيرين جوا وين استيلوا لين بي عاد صادق معارضة من دي من تدورين وين ترى عندكم عارضة وين هاي ما هي نك نك سيرين وين تدورين وين تدورين وين تصوروا بعض بعض عند أول ساعة والله والله هو والله هو قدر تجيب له يطلع محبين توم شيء سير ما كنت محبين توم صورة عاود نقول لكن والله هذا هو حين كده هيجا سوق هيجا كان عاصفة مسلمة يبع واحد واحد أروح هذا كسوق قرار ذي خبرك علي موقف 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 يلون ما كان يدخل كي كمانه إنا إنت أسمع قارئ إنا نما كان دخل كي كسارة إنا وضع ميرا إنسان بيه بيه هن هرجسيا قارئ لون شبين دونا سلام يا سلام الله يكون شبيني وروح حابد رأي لك صوت شيء ولا كقارئ أنا حابد رأي تجينا هرجسيا سام كويس أنا من تجينا أبو ترتر كي من ديل تجينا دس حاق يقوم يقوم تلو تجينا والله ما هو كسب قرينا من جيه تمية هي عطا تمني بدو حبر رئيس سوبر شعلة متى نبغى كله بروح حبر شعلة مجا صوت شيء نبغى واحد بلانا كان دلت دينوك سو غورنا سو دارو سلامنا وار قولاد عيسى موسى قولاد عيسى موسى كان بلا كوبتنيو نيما كان سو بادرك اسكا دغي وخانه هي كان بلا كوبتنا نيما كان برعاين كان دلت دغي نيما كان برعاين كان نيما دغي ني جو سي دي سي جي تري ادي ادي بربرسي بربرا ادي غا سيو هبر جلا ما انت انت برتا كو قبتي سو بوغي ما انت روك سينان كلو رغ اسكي عليا دينا رغ ايما ويلو سينا وها اسكا دايو وها قعنا وسو دا هادلينا وكسابي اينا دراد بو كوسلامي هلكا كو الله بركات وراي دهيغان وبانا يمد كلو هيغا ادريس سوتا غانتا هيغان عاو كدا واچرينا هيغان عاو كدا واچرينا هيغو دلكن يا ددكن waxay ka damacday inuu yigiin هيغو دلكي waa looga tagay dalki waa laga wada array deego habar jeeyo imid baan idin la yeedin kara midan habar jeeyo idin la yeeyay waxa weeye facebook barta nacla oo yidin kuyala habar jeeyo naaga ina buu facebook barta habar jeeyay soddon ki sanado Soomaaliya ka soo maqreeyeen theater ka rag idin geeyay waa anaga weeyo waa ismaan waa ariga inaadarkii wiye theater ka idin geeyay theater ka gabe ka treatment ee Soomaaliya in madina iyo raay muqdisho toogo dhan shaqaan siin nacla oo yidin kuyala habar jeeyo habliin iyo raay dimdim dim ku soo gudbi guriyaha Ukraine waxa habar jeeyay deem muqdisho toogo dhan bil baan u siinna ciyaalkiina man taalan tii taw yeelo TV-da caalamka ee laga wareysanay war habar jeeyay dadkiina taageera oo aqad wax arkaysa habar jeeyay arkaysa Muuse Biixi dow saarayay bad arkaysa واريا عثمان دبنا عاي مصبي حوصارا عثمان دبو عاي ورا در كلا يسونو كلا يسونو هكا ديا كلا يسونو كلا يسونو كلا يسونو ادير يا كلا يسونو كلا يسونو انا مرك مصبي تاغري مي وارا انا انا دير كي ماركا لحم ماركا بارو بي بي بلا دي ساو تورا يو جيبوتي يو اي سي يا سعد ودي دويد نرا وصلنا السلام عليكم عليكم السلام واغرما ما هي قد يبا انا كسمال ما دكو سارن ود سعد مصاد كل ده ما برا ولا انا كيبا دين كاين احمد انا اسم مصاد تبع اسم مصاد اسم مصاد كسمال لا ستو حبنا ورد مع الله ويد فيها حبدو ما دك دين تعالى كسمال انا كينا واسكيس تا واسك لا انا قاطع هذا هيو ود كسو كلا قبتا هذا هذا انا كسو قدرك ويو هيك هو توت هذا يا يا ناتب وراو محل هاي هي يوت كسوق لك بتعاون او هي يوت وار هيك هو فضل يا كان بدهم بيبيان نور سنت يوم بدهم بيقعد سن دول درسي اديك واحد طلع يا وادينك وي وفد ده قد عيسى موسى مودي بيسان عرب مودي بيسان عرب يا ورجع يدك مع اسم مودي بيسان ده قد اروح انا ادخل ودود اروح انا ادخل ودو ديبا ودا دلي غير شيخ ساخ خلا قال قادني هذا هذا نو ديف ما لي ما نو ديف انت كدا الغا بليا دي عيسى مصور دنا كان نو ديف ودي ادو ادو دي دينا ودا نو ديف ما لا نالو بط ما وصي ادو ادو لو تش انت خال بين شمس خال قد قول ما لي ديف دار حسابي قاعده بعدو ما نكري يا واحد انا ورجع لك هاي حسابي ما تدق wariiga meesha iyaga naga badsada meesha anagu magac baan ku qoranay magac baan noo dagiidi sadi ka maareeyo waayo maareeyo waayo maareeyo waayo muuse muuse abdullah nada noqon kare maayo dad faarax yar dad ka dib barad ko dad nada noqon kare maayo subaxu meesha iyo system ka meesha dib walba system ka dad meesha ninka u sareeyo waa in habar jira ali dib walba maareeyo waayo muuse sadduu sanado صدق
هرجيسان كلن نمي هرجيسان سود كنا نقول عبر شعلاب نو شكلنا سد دي هرجيسان الله يدي هرجيسان خيني هرجيسان دي جزود تشني بي وعيسى مين أنت مرك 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 كارل إيس يلا استوسى يا مرك أنت مقدار دوين بوين بقى أنت استوسى أنا قبل هرجيسان دكوا فانا سامو دكوا عبر شعلاب هرجيسان هاي فكر دكتي تك تك يا كده كده يا هرجيسي بلادو هرجيسان ده بده ولا ما بلده كور تك تك يا ربي كده كده يا هرجيس بس كده عاد راعي بس كده عاد مرك راعو الكا كراعو سوق شراق لي ده عاد ده ده كراعو وصعور يا ده عاد وقبان يا ده عاد ده مرك قبض ضرور وقبان يا وصعور ما هرجيسان وده ما نسى هرجيسان وده ما نسى جيبي جيبي وهالبس وهاي هرجيسان قال زمان كده كده واحد وبس كده عاد برا وكعيسان سعد مصور ده راعي بس كي ساعد مصور الرعال شراك لك الرعال نسيبه إن كورت سيد ده الرعال شلو ويتجل إيسا وصعنا يا طلع عدي بو قبصنا يا سيمو قد الممولع هل كاس كوير نسنا يا أفر قفع قد دقي سدع سلامه وقال تسعد مصور الرعال وصعنا يا إذا عدو تقيا إذا عدو سيدا فيا ضرورو تقسك لدمانا يا ولا مانا يا ودي أكي سوى دمانا واريا هرقيسة للي هرقيسة للي هرجيزات دك لك هيري بروع رأيك دبي وردك كاش صلاة هرجيزات هرجيزات تربتين دي هرجيزة ورد بالمحمد موقع قبض بالشراق لا تكتب بالمحمد موقع قبض بالهرجيزات تكتب بالشراق لا تكتب بالمحمد إن قطبور قبض بالبيبس قبض بالعلامة لا قبض بالإيربور قبض صدق بس بطر ده تراعس يلا بس بطر عايز وعصور هنا يلقى دقات ما شكتان ورقون ده يري دكتين سوق غوتا وغوني سوق وين هرجيسه مارتي سوق وين هرجيسه وين وعما جوجتي وحكم يمسي غوبني ما فرتي ده سوق يرو ليلا وحسب ابو يلا فرت واسلامين وعنا كويبيان يتمرت كويبيان ليلا غوبني مو سوق سعد موسى والله سوق هرجيسه من دي بهلك لا دلي انا با جوجي يي عيلا كلا يسحاق دي يقول حق جوجي كبرده مسس كيل غيل هي ميلها دي كويبين جرا دين لا الى دي الى مصطمع الى دي يدو دوس ور مهر جيسان لك شكل زاني ساتي خبر تعالن دمبي مكت نا و خو سو قوم من دو دور نكا قو نا يا امر وي و خبا كو سو قوم من اور نكا قو وي عند وين كوس سومبا يدي اسبو كوس هدو بار اون ناك بو اي رياس ناك بو مرمي كوما سو قوا ان اور نكا قو او سولغا بيا و دك دنكا نعلا و يدا كو يري وريا هرجيسه سو قو وي هرجيسه وا وي وا شراق لبي hargeysa suuq ugu weyn waa sharaaqa waa laga iibsado hilibka laga iibsado hilibka geela sharaaqa la hadda lagu qala gobeenima de hilib geela diga loo baad ka soo leysaa digu loo hilib load bilaayo madax iyo wax baad ka soo leysaa qormuun oo dad bilaadama cunba ka soo leysaa maalay say hilib hilib maanta marag la bax suuq aad qabanaysa hadii hargeysa dowlad leedahay suuq hargeysa wada leedahay sharaaq leh ayad qabanaysa aray baad ku tagaysaa degeela qalaya iyo isxaaq wallahi انا سواري دي بيلب جيري دي لا مير بانك هي بلا بيلب جيري والله والله بدي ولد بدي ولد بدي ولد ور اخر انا كون كلا قنا هرجيسه وها سي هرجيسه تا كو شغاني ما انت لا سيرادو ارنت لو شيغو الى الهو قبيلي بد ودان قبيلي بد كو سوتان دلك قبيلي بد كو عايدان وداد بيعتا لين وداد يربي لين لو سو درو سعد موسى انا لو درو دي غراتس لما وداد بي لين وداد هبرتي ود قبل سنيبه واسي قاد مصيره هبر تعلو قاعد بزين هبر تعلو كهلا إيش كلام ده كهلا الدمج طوال يا هبر تعلو بورا كخر هنا أنا قلت لك هو ده عشود هو سيد ديسن سوي فدري فدرولا ده المرة ده بس هو كتير عشون كبلوجي أنا يا نعلا ولا أنت كويلي لا عشوا إن هذا الرد أرض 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 عشوا كلها إن بدل المهرج التين إيه ليلا أو إن كان المهرج التين إيه لك سوق على ليلا على فضون إن أنا هرجع ودي أكرهية إن كعشوا كلها ina ka saata dhaqan xumo wade ina ka dawta wax u taada nu saaq bayno haye naaga hanad kleenisi yaragana naaga dow geenisi waa dhaqan xun inaad risho ku dhaadeeyde intaa inaad yarki inta ku dhaa isaaq naaga demokraayaan life inta dan soo fari saata moorna ya naaga kreenaya ya naaga haya yeebel naag ma rabta buuran waxa moorna waa ceeb waxa waay maqnuud baan qoray maqnuud baan qoray oo qadim maqnuud baan nin maqnuud nin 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 la heebelo qaar naagta ida dawo soo ceeb waxa magaraas kayna kinaal dala hadla da sam samay doota fiido qof xisoodade naa waxba ku soo qaal maayna hor naga tag sunbay sunbad u dhashay deemar waay ruuxa sunbada waxay hor naga naasi naas ma shidena soo qabalayna
موبيل بعض لي دور ليفت ليفت هذا فرد أوكي قال ده موبيل قال ميعاد إنترنت رئيسي أنا إنترنت ما يصير ده كقل كاك ده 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 إنترنت سنبوي سنبطل شنو على أول جاك فيه فتاة شريعة صغيرة سيوي فردي ده مر بالليف حاجة وعي الرئيسي مر حاجة وعي الرئيسي ده فتاة إنت لك هبل باكا باي هبل باكو تشرا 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 وانا قال انا ناغا وانا قال والله وانا قال ابره فتدا وين وي لايف تو ساوري وريغو ساسون لايف تو لوري هبل باكا باي مخو يري مانتا مو سو غاي مخو كانو قاد مخو قاد قولدين وي دينا وا سعد موسى والله اني عيد لاين والله قولدين وي وا سو قبتي سوبر قولما تما كون روح عاصم من نفتو دي يسيل كده فندق كده هيو نيو سلاش كواسا كوزي كده يا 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 فندق بودا هيا نايا لبادا دولي دي لاي كوزي يي فدري فدري والله أصلاً يمكن تفضل والله أرسوكو عصوكو يا إلى غير تيوان دا سوكو يا إلى غير تيوان كوني في سيسي روح عاصم من يهدو بناهو يو نفتي كوكي هل كازي كوكو دقيان هل كان بسيكا على العادين ايا مو حانا قصر رحان دي سميلا ونو سمال لو حنا سرحان مارتي وايق اساقه كرنا اغو غريه فديان ده دبر شلو يبر غريه فدي ساس ويغي وريا سرح انا عربي واي واي سموس نواد واي وسعد موس سير هل دون واي وسعد موس وناي كره دي سابو مي دي غريو ده فديان ده والله ده عادي دي وده عادي غريو ده فديان والله قبا دي وا مروين وي غريو ده يا توارنا تيك توك ورتاه معنا قدرنا تاسو مساكين وي ورتاه سو مساكين توارنا تيك توك تاسو تاسو جراتس كنت حرام يعني جراتس يعني سوينا فرتا غاديس نو جراتس ما بسلام بها يدنا جراتس انه بسلادن مودي وروح على كما حنا واحد رك ديك دا هي وانا ايراي ايراي وايو الو وراك سوق دبي ما كرسي يا ناكتوب سوطة سوطة بيس مقرأسة ني هاريك دقام ايستا ليبه بني قولي يا بي ويني روح اللمبر مي موحيد موحيد تيك توك تا روح اللمبر مي موحيد تيك توك تيديه كنت ما هبرتي يريد مدوري دي ميلها دي عندك دي عرية عالج كتبان دي المبي طولان وربدا هو حال عمر مين وات وارمو عمدا وارمو عمدا وارتاسو وانت ورميال والنتين ورميال والنتين وارتال لك بسر دوان تال لك بسر دوان ساعد تال لك بسر دوان munir ki ray guriga dibi chogay baaridde ada soo qabe
منيرو ما قحيل المركا إن كذا حارس هذا عدو أسرائيل هبره أول دقيقة شيء تيليا سكس ما هبره أول دقيقة شيء هو يدا بين دقيقة شيء كري أيوه والله آه هو نكون بيبقى حيا في طريقة فضيا فطورة ما أنت رد بال عايسة إنك هيا كيا دال عايسة أري اسمان دب دال عايسة اسمان دب وين هذا يركي وين أبرج على وين حفارحة وين محمد أحمد وين إبراهيم محمد وين كنا ذكر كيا على هو يدين فيه Somali udah usah katakan, anak hadiran lagi, hampir cairan dan badiran lagi, hampir cairan yang kalian lakukan begini, mukdisha hampir cairan udah ucap, ayah gue, hoye din dia macam tu, abin dia udah macam tu, Somali land tu tak ada, jadi naik sini gue ingin gigi, ord guru gue ingin gigi di Somali, Allah ingin fikir, anak orang yang alang kedip bulan hari, simpan, Somali land ya aku sahara ya, saat musa dah masih dihina ya nama ya, orang kalau nak naik hari, dia Somali, Somali yang dibuka orang, Somali yang dia nak usah keluar. Wah, macam gua pak. Somalia beri aku cerita sahaja musa hargai sih half dihalf kita gigi. Hargai sih half kita gigi. Tapi mana sedih global balai. Berberal leh global kuah, kebiri leh global kuah. Hargai sih dia segera sahaja. Oh, ragi ku suruh dicuci, kerhat sih dia suruh kita dicuci. Ia kerana megah Allah ayat dia aku cuma dia usah kerja megah itu. Nampak tak kuguin? Nampak tak kuguin? Berkilas tuli. كل استلي دمنت لسعديني حبدا لسكوردي تاريخ والله انت سوميل وتاريخ سوميل لان كلين مجرد سوميل لان ساسا الله يقول دي سادي ساسا الله يقول ساق يو دي يو قاميكا سنة كان ما في ساق دقال بقلي يو قاميكا دقال بقلي حبد بقلي يو قريب وضعني يو قاميكا دي ساق هبرتش على هبرتش على ماذا واكر سيران يقول ديبه هديك أقطعها سأقول إنه جامي كذب وده كيف أدعي عليه يا كلو جامي كره يا كره حدس تقول ديبه تقول كمان تقول إنه صقل هاتي ساس جس عيالك يربر سيدير هالليني هو يدي مصي والله سيد عيالك يربر سيدير هالليني سيار بلدي كل بقتينا يفترض أدعي عليه كل كذا جاي تنسك ما يعني هذا سكايد والله هرجيزات أدعي عليه كوسي وين كان يمكن ميت كسيت يلا فا يا قرن هي بلاد استد ملا لوردي ورا اجا سو حاسا وا وا عليكم الله يسامح انا مركا بوت ما هنا يا ما هي ايمل انسى اول تي قلال وي سيدي قلال وي تلو هذا يسامح كان يراي دي برو كان يراي دي برو دقه وين ما دوك السلام يا رب سيدي ما هو شارع دغه سيجاره كو هاي سايد اي وانا والله الحمد لله لكن لو دخلت كذا ما محقق غلط. لا أنا غيرك والله كذا. عطوني ما تعرف. ما تنقوا عايسة. إسمان بمحل ما تنقوا عايسة مع هذا عي. ولا هو أي. الدو أي معاك. ده سنة برجع ما. سعد مصا. تصاح يرت إساق وح وإيه ملا هنيه وحاس ما يفكر كلمة فهم بعنو. أنا رقى هذا وين تنقوا بيرلا حسين. عارف ما تيجي يدك ترى. وهم بمرك عقوق رسان صان. ما بوسو إذا موسى سينا وجنية. أوين. جوس ما وسم. كبوت من هيد قد دو شغلة ماشة ده إني كمان نفسي وعند عرفت إن أدير كين إن كي كبي دديم بيحيد خو صار سما وربع على قط سما اللي يدي كيني أنا هيد كان دو شغلة ليه أدي كذي أروح تسيم تاس أنا تاس موسب بيحوا مهم يجت مورد بركس ما فهمت إنه هيد خو شغلة مورد بركس أنا يو عتالة سالنا أنا بلان درب عتالة سالنا ما يا إذيك سوالفنا سكتة هبرا أول بكرة بس ساعة مديك تكذبت على برقات الدكان سانو مساعد مساعدك مديك هرت هرت على دكتور يا مريا برقات برعت على لقيسي برعت على ده برقات برعمة على لو مركا أذورا واحد نين اللي جت عليه تمرد بركيسان يوم مركا هسكا محاكم كذا أي شرفت على سكا يا رين
laguma soo qaban karo wariya nala soo nala soo sugan soo qabta anaa ku sheegiyey wey nuni ka sayli wan ku sheegiyey yes asu cha farmaanta soo qaban war maxaad u dhigaysaa hadda waar yaa naga tagoorad waar u dhigay kaasi iyo qofka aan dhigayn oo gacanta dee soo taago qofka aan dhigayn oo gacanta soo taago war dambaskan oo qaybiya waraba aad ba ku salaamaya hadda ninka la yidhaahdo Khalid Biir oo abuwa dambaska waa inuu qaybsanaa dambaska reer baaskii sita dambaska reer kaliya taasi de sita dekaddi reer kaliya taale dambaskii Soomaaliland reer kaliya taasi sita walaa ku jira dekaddi reer kaliya taale qaadku gabiilay beddeeg deega soo galay arabka yar raad xayraaminta qaadku ma soo dhex marayo airportkii labaad shan kun nin baa ku dilay ciyaar international airport bay deeg qortay berbere moofayr baa ku taalo berbere moofayr baa ku taalo moofada yar oday yar oo lidi jacayl baa dilay ciyaar galaa miskiila baa ku qorna walaan jiray cilmi boodari rinji bay qaateen way kama saheen rinji bay qaateen way kama saheen wallaah way kama saheen rinji bay qaadan way kama saheen waa ruux wadan bibi leh waa dambi baa waxa tan la soo raacay meel kaliya ta oo magacooda lagu arki karo garaac ma jiro walaal ma jiro bilaay talaay ma jiro waa la dagaalama waa baabiye wey sharaftooda iyo karaamadooda waa baabiye waraam salaamu niyo wa salaam alaykum sodo wa alaykum salaam horta ruuxan ku weydiye horta liba sodo wax ka soo wadi weydiin kartaayo free baad xor baad tahay qoloma aad sunda ee onni saacad musaabana horta ruuxan ismaaciila ma sha ragii magaalada gisaraha horta hore burca wax badan lagu ma dilin oo la siyaarta ragii inta badan way nool yihiin nin nool meel lagu ma qori karo haye intii arabka iskuulay leeyo iskuulay wax walba loogu magac daray haye xaga xuskana deeshalay baad erkaaba joogo waa la wada xusay haye saad musiyaad dib mid kale yahay ba haye heegadana waa dilaa taarta erka da magacaalka kad ma sax maay heego kula ma yeeyo kula ma heego war heer kino kale heego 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 ba kubin weeyo dowta tuwan hadlay dii waa ajir hortaan hadlay joogaa ha heego waxa weeyo waa dad musabbihi dabiil la weeyo dalka Soomaaliya kala yeeyay wadada jeegsi inaku ma isku haysana ek wada joog aniga ahaan yaba jecel hadda mucaaradka waxaan isku haysana war dalka inoo qaybiyo wada kala wax siiya anaga waxaan siinina ek aniga waxaan ku leeyahay aniga tuug baan habar jecel waa tuug garaacsana waa basaasi ek adigu ma muwaadin nin kaliya to basaasi hadda ma jiro wasaaradda maaliyadda ee habar hor baaysata saddan sanadood maxkamadda adiga haysta dekaddi adiga miyaanu ku shaqeynaa arday baanu ku nahay ma macaamad baanu baraysaa mise waanu ku shaqeynaa waanu ka tagi doonaa hal mar dib ma ku celiya hadda su'aashaad intaan ka jawaabin elwi shalay si laaya joogay oo ni saad musa meesha ma joogo waxna ma magacaabeen saad musana way haysteen baahir yala joogay saad musa ma talileen saad musa haysteen ma atana iyagii baa talinaya iyagii wax xilki magacaabay imikay muuqatay marka may anigu weligii jaan soo raa weligii ku sheegay waxaan kulay saddex sano baan ku eeg wadaan ee ma tala shaqo dayli suudaan eeg suudaan ay iska daylin hadalkayga waxaan ku dhisay saddex sano ma ahay imik anuu muuse dagta kama hadlay muuse waan kan dhaw siilaayo macaydinku macaydin shaqeynay eeg siilaayo abar jiraada hada laakiin waa shaqaaliin qof idinka dhigay shaqeynay weey lak may waxaan tan ugu tahay misnaad daada ku taala bafaan Soomaalida yemaan u soo tan si dagan san keewal tan si dagan san no tan si dagan san marka gaban ku dhageysanay dad bismillaahay ay horti muqaf caadiyaat idin soo qofaran baa tawaal ku dhageysan walan meen weyn baa meel fadhiya hadaba waan deegan ku dhageysanay iqadari deen ku dhigay markay gan hadlo Soomaa suuda waan garto saaxiib waxa markay dad wada hadal baa markay dabaysi dhig hay Soomaaliland anigu waxaan waqaan duushiga qof kale inta kamaad iyo labadeena dad hadlayna Soomaa hay Soomaaliland anigu waxaan waqaanay markii hore misay imiga waxaan waqaanay Soomaaliland meel la wada leeyay isagu duushimay laakiin wax badan baan dabaal doonay
in badan bay deeku qaatay muddo sanadan debaado ma waxan markay dad deeqad deeqa soo qaysta Soomaaliland diid ama yar reerkiinaare reera kala na dawo shaqeeyay marka waxa rabnaa reerkiina deenas ka hore marka hada aad ugu leeyahay reerkayga diskuma xoreeynaasiin waan hor taagnaayna iniga aan hor taagnaas ma rabnaa bal keen soo aad marka oo dhaqa Soomaali oo dhan kasma taaba jira oo ah imika dal xamar tagto abgal baale ay oo waxa ugu badan qaata askarta leh shaqaalaha leh hadda tagta xamar anigu tagay oo waan joogi jiray dawladda Omar bay lahayeen aanu qofba xataa ku jirin qof kale 8 sano ama 10 sano ku dhawaad abgal abgalku example baan ku soo qaatay ee halka good good walaal waxay kaga jirtaa halka hawiye kaga jirtaa abgal oo kala hargeysa deegaanka ugu badan ayaga leh oo degan deegaanka leh bal deegaanka leedahay deegaan sheegad ku faansa waxa degayso deegaanka abgalku ka degan yahay Soomaaliya gobol ma aha taa aanu gobol ba ma degan laakiin tiradaydu caasimadii Soomaaliland ee xuduntii saaqay Soomaali Soomaalida kale oo sida Soomaalida kale abgalka oo kala ayuu ilaahay dejiyay inaka burca ka soo shaqeeyay waxa ku qaadanaysa waqti dheer inuu hargeysa ka shaqeeyo sababta deegaankii ma aha hargeysa saacad muusa walaalkii baa ka shaqeeya marka hargeysa saacad muusa degay arimo dogo ciidan gale ma dogo isbeebarkii waa dad yar niyoon saacida galu way degan way ka dad yar yihiin deeda kale waxa qaala badan yahay waa laga cilmi baaraya oo kan su'aal baan ku wadiinayaa daafaga dad ku xiraysa haye UAD baarlamaanka imisan nin baad ku fadhiya Soomaaliland ma taqaan aqaylin deeg marka la kuu qabtaa aqaylin doorto joog baarlamaanka Soomaaliland reerka ugu badan waxa weeye waa abriis eeg marka aad ugu majority Soomaaliland baarlamaanku waxa weeye covid 19 todobiya labaatan ma garacsi wala horta koobiya labaatan ba barjaa yebal joog koobiya labaatan ba barjaa hay waa baarlamaanka Soomaaliland aan wadaleyn weyn hay baarlamaanka Soomaaliland aan wadaleyn hay marka waa lagaaga tiray badan yadu maxaad marka la hangaab doon noqon weydayo aad u noqon weydaysaa ee hayda billahi ayaga ka wala leeyda deer hablo wala adiga yiri ee qadoo mooran adiga yiri dawa saatidi laandheera waa qaadanaya de laandheeru wakaaso garaaj ba de laandheere heeniye kiran dawa fadhiyo dadka Soomaa ma ka baxday haa ma ka bax horto baarlamaanka waxa iga badalstay waxa weeyaan ninka habar waa wuxuu ku soo baxay 6000 kaabar jaclan wuxuu ka soo baxay 600 600 baan ku soo baxay waa ana deena 6000 baan ku soo baxay waa naana wariya waa dadka naanaada kala waxaan baarlamaanka igaga badan tahay waxa weeyaan ninka hargeysa kasoo baxa hargeysa marka 26 juun kasoo baxayso iyaka miigaad ka timid kasoo baxaya isku cod ma aha deyla wal kala deegan dadka badan baarlamaanka marka deegaanka badan yahay dowlad galad baarlamaanka laakiin sababta hadana maxaa marka kasoo baxa uu ka fariiba marka baarlamaanka badan yahay jeeska daabada garacsi sabar jiraad deegaanka badan waxa tagay heerka heerka baarlamaanka badan dulkii wala kaga badan yahay wasiirada aan qaatay soodiga abdu baarlamaanka iga fatahay cadaaladda ka talaad buugiyo maadri ana wasiirada aan qaato adna baarlamaanka iga bata horta dehta wasiirada aan deel ka hadlayo abar jecel yaa waraa walda abar jecel deel wasiir badan imi heeg wixii baad faansay wixii baad iska faansay qeysan waxa hadii sheegta waa argeysan kuna qoreyna argeysan kuna qoreyna argeysan kuna qoreyna argeysa suuqa saacad muusa gubeyni baa ila sama
Okay, Wahen Yogbada. Wahen was Somalia and Bubata, Somali or Dumbachu, to a center Arab over in the government. I think when you want to show what was that? Why was it? So you can see that was about to Alga. So was فربين ما شيغان فارح عبد الله ياي لو دي كرا سوار اللي قبل ليها قرن ميس قسا مصدق نو فاني بي دي برغي دي جيل على خداي تسعد بقول خا هذا جيل برغي دي لغدر رسدي انو دو جيل او حلا ابر اول بال يعني اخي ور جيل مني ور جيل مني ارون محل دي جيل دي قال دي قال قد بوكون دي كو دي مرا دغد يرد لا سو عري دك دغد كو تشري ونكي ارغيس يرو دي سو تشرسني هذيك واكني دي بنو dibuno dibu ragna fiya ko kala baya do gibi uti ibriga se ma bayna fari abdul min bradi yimela dugu ragga abri yulis qorti diski yimela bari yinu mela han baday su gimbe war ragga naga dayide ragga asma mela se dega ba abri yulis be dara tagara mala amna tan naga se ba warans am still na be yulis still na gele na badane na inda badane habad naga tabada ale gele habad habad naga tabada ale mela se ale moya isaa qodno bala soomaali geele laakiin habar jacayl ku tuntun sida geela waxaan leeyahay buuri dhagar iyo qabiyadi abdulsuuna socotay buu mubaarak ana ka soo meelay booysta habar awl aanu calanka soomaalna ma doonaa habar awl ka habid la banqatay run yaa soomaal hada salaam aleikum aleikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu arwaq salaam iliyasow waraq salaam ya sultan maysan musaatay deen saal muse kulli laba asmo dambitaa ma ina irmayo waxaan nin garax jiro gacoobana ma sha Allah raga day iman ka jacuray ba ahay waxaan soo galay inaad nimanka waa kaftamaysan ma doon inaan idin kareeyo laakiin anigu wasiirkaasan difaaciya in dubad dubad waa wasiirkayga waa wasiiraan jecelahay aad weyn libaax xin yaade horta ninkaasi habar jacaylo kuma joogo wax kan kuma joogo ragnimadiisa Soomaalnimadiisa ku joogo waa nin Soomaaliya wadan Soomaaliyeedna waa joogo ja shay ma joogo aad weyn waa gooyaanka Muuse degran waayay iyo ninki buuga kulmiye qoray weeye waa nin aftahana waa nin dawladda ku soo baxay waa nin shiday horta halka horta ninka intaas aan kale waa nin geesiya waa nin ragii loo baahnaa weeyaan aad hadaan taa kaga gudbo waxaan arkayay sawirro inama yar wareejinay ilaahayeen nin aan Soomaaliland dadku xasuuqay waa fadhiisto ka ag ooyay oo ay aflaga doonayeen ayaan doonayaa inaan horta mirar ka yiraahdo xaqiiq oo run oo ka ayga jawaal haday meesha ku jiraan ay maqlayaan waxa weydiinaya dubad okay
إن الدبد وأكبر يستنين ده ساق اللهي نكلا يراد النوع تاني إيه تنرال كلا قد جاي إيه إذا ماذا سومالي لان لو ديبي وده بس عدي أو بوري كارو أها أو إلا حد كين يصير راعي سياد بره وحويا نكلا يرادو إن محوها إن نكلا شيء يعني كورنال كمجلس محوها إن بقمدو نكي صادري إيه كسر رئيسيات بروها سياد بره نكي دفاعي أي عيدن كلو ديبي أو لو كسر فوق درجة لو سيجي بحيكو كلا دويين مركا وزير كم ورفع فينتا ينوع تاني هرت تاها كتوابان تاها كتوابان وحويان كايقا شرف لي او كرامالي او سياد برود دفاعي او نيكي داد كان حسوقات ياردان سواء كوبال عكت سينا يي نيكي دفاعي وان نين راقا او دلاتشان سينا نا كورنايل كدنا عيدن كسومان لابا كدقا ينا او هالكا هالنوفر ديو وان امانا ينا كينا نوان عاينا دو حويان دك واهدي دك كعقل بدينين اما كم مسكح بدينين كيلي مين ما انت كدي ورود ورود كيلي على بوتك لكن كيلي مين ما والله وان كو عقلي لما ها نيكان عثمان دبد وقاسي واهليي اسق وخبا ما كان هذو نيكان ديلي عيد نيكان بقمد وهذو عيد ديلي كي سو ديلي كي دفاعي بعيدن كفديه هلا قادو محمد الله سو سار الله يراد واي بتياد برو دفاعيس او محمد الصومال لا لا كانو good درتنا هلا قادو good وقضب قضب كلامه هو وين عمر عرته مركي عيديد مقدشه كساري سياد بره عمر عرته عيديد بو يوتيوب كاي كجرتا و خول لها افرت العشاء بحنانين اوديغا دا او كان له شي او و خول بري سياد بره عيديدنا و ديدو و خيري له شي ما انا ما حطو اما محمد بان صار انا هي سو ديو عمر عرته هرجيسا لو سو دوي سياد بره ايود دوداي سياد بره او جيل كرد اسغينا عقالبا ايود دود يو دفاعي ملك بان لو غدغ دوين دوني كاركي مركا وحان ليهي وار دد كان قبيالاد اي قرن كو ودا اي دد كلا كايغ وا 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 وخبا ما ما بهلكيو كايغ وا جنو كايغ وا ملائك اي دد كلا دد كود عايو داير حدو كينو ملائك كايغ انغرو وا ملائك انغو اق عاي مسرد كيهل ماينو ولا دوبابا وريا وكواد لا ديري دي ساغ غراش بدل الله يمغا وتاك عشودا هيغي نعم لا دي ولين فيا ناغي ما ولا دوبابا ان لو واق عاي كرين ولا مهد قولت بان لو واق عاي كرين ولا ان دوبات بان لو واق عاي كرين ولا بيلا ان لو واق عاي كرين ماركاد ايدكو نوع ثاني درجه كا قادان محمد سو سارتان ايدك هور بلودان ماركاس انا نغرو كوي واخ كورن لكن كينا درجه سينا عيد بدل دم با لو شبريا كون نلوى العينة إن لغي لما هو إن ريرك اللي سكعيه وحال يرى اللحظة إلا إن ده إن ده عركة دلوتشة دي ما قرتين لقو رعيه ما قرت غرمضة مركا وسيركا أزاق وادا عبر تقالي تلادن تهينا النصيبة ميدا ناك برناتا الواعو وان يابن ليبا عبر تقالي تلادن إليكا إذا سيني يا وحي تاي ريرك اللي وحي هالكا يكو قارين قبيالات إيو قرن إيو إيح waadar kaysa samaale inta ingiriiska yimi bari goolulihi ayuu wax ku dootamay 2000 oo shaqaale ah ayaan NNN xilsiy samsam sidaas tilay war habar jicoy iyo arabo qabyaalada barta nin walowba kiina tuuga ah kiina wax dhaca kiina NNN ummada isku dira gees iyo ahliye ka dhiga oo iska soo horreysiyo difaaca qabyaalada barta qabyaalada reerkan waa in waxa walaaqayaan waa in la walaaqo in bustaha lagu saaro lagu yiraahdo barreerkii wax soo kala qabta oo iyagu wax wax walaaqdaan oo qurka walaaqdaan ragaaga sharafta leh karamada leh muqdisho jooga ee xiniyood ugu jooga wada Soomaaliya joogana lagu caayo iyaguna Djibouti tagaan oo marba inta xeerada si qaadaan lacag Ismaaciil Umar geela kaga soo qaadaan yeelmin hayeelinina war midooba habar jicil taad mideen lahaydeen sameeya markay wax soo sameeyaan idinkuna YouTube ka gala taariikhaha raadiya بين يا بروباغاندا اسكو سودارا بومبونيا هانا كاينين هنا هنا عيد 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 او عيدان محمود حاشا الله عيال يراد هو توك حسب الله عيال هو توك اطيني يا شيخ واردك توك ما تيدي يدك واحد بصاصين انا وحنا يراد وافق شو اداره تو شقيان توك تو انك ها توك تو انك وابرجع دايدي كان دي ليه كاينين محمود حاشا بان كرواي كرادن هو توك ورتني مركان واه
bal adigu yaan la oran reerkiisiibu u qabyaaladeeyey reerkan kala dhis deetana waxa ku socday iyaguna axishoodana hadhow xaggan ha keenaan buu islaamoogta laakiin iyagu maxay sameeyeen iyagu waxay heer ku gaadheen ma xishoonayaan isma qabtaan gunnimo oo dhan bay samaynayaan waxa isma laha war waa lagu arkaaye oo magaalada aan kugu soo amaan kuugu imaado igu soo dhaweysa amaan u teeda kuugu soo dhaweeyo waxa laga yaabaa inaan cuntada lay soo dhigo adiga isku kaasoo dhaafayo kuraad inaad adigu hoo aan dabeetana anugu sigo ta kale soomaalida dhaqankoodu waa taa hadda reebur cannahayna dhaqankaasaynu nahay cuntada weyn tmaatina war maya hoo iyo anaa bixinaya anaa bixinaya laakiin iyagu reerkan waxa dhaqan u ah haddii wax loo keeno jeebka gashanaya waxba ma soo celinayaan waa dhaqan xumey waxaas wallaah waa eg aan kuu sheego sababtaan taa kuleey waxay tahay waa la dagaalamay 92 baa berbere lagu dagaalamay niman muuse cabdillah baa qabsaday idinkaa markaa usoo yara hiiliyey dabeetana adigu markii dambe waa la heshiiyey markaa waxay yidhaahdeen waa nalalaayay maya habar jecla dhabar jabi ku samaysto soo gasho ka saartay habarjeclaina kaain baa ciida soo kaxaysto dhabar jabi ku sameeyey ya marka waa eg markii la heshiiyey anagu anigu leerka burcaa baan ahay anigu caraba burco inay horumar gaadho burco argeyso kalada noqoto marka ragga burcana la degay ebrigus baan ku rabtaa asalaama damaanta raaca wixii nagaadhay haddaa nagaadhaan ama faaro keliya taa dego soo ama faaro baa dadka badan wallaahi waxa marka maya inaad yar anigu waxaan kula talinayaa si loo miyirsado oo dadkan si kale wixishoon maayaane reer walooba qabyaalo baro tuugaaga taageero iska soo horreystii hana yeelinina in aad nin kale daba fadhiisatid uu ku daba socdo wax kuu dooro adigu dooro yeelo inaad adigu sultaankaaga wax kuu gooyo yeelo inuu adigu caaqilkaaga ku hor socdo yeelo adigu inuu siyaasigaaga ku hor socdo yeelo tuugaaga iska soo horreystii nimankaaga madaxda cilmi galena yurub ii fadhiya dhe meeshuba ha waalad markaasa miyirsanaya odhanayaan orde somalilan baabaada haddaba maxaanu samaynaa markaas wadahadal diyaar u noqona marka la wada waasho oo iyagiiba laga dheerayo qabyaaladii looga dheerayo xumaantii looga dheerayo maratay gunnimadii looga dheerayo marka marata awel inagu marka waxnala siiyo waxa weyn maya walaalkaysii baan oran jirnay soo maa aniga si weynan idana kuka horeyno dee taanigaaba garanayo argeysiyo meelaha marka kubadda aan loo ciyaari jirnay ba guryaha gelay inaa soo qadiyo inaa nagu soo noqdaan soria ma yaqaaniin sooriyada ma yaqaaniin iyo hoo iyo adigu cunug waxaa ma yaqaaniin waa aniga marka iyaga weynaan in kaga horrana inagu dhana aniga si imaanliyada imaanliyadooda weynaan kusno may somaliland insha allah weyn qabsanayna aad iyo aad waa ku saamayna adan waadaa mudana waa ku salaamay sidoo kale sultan haye maasha allah maasha allah maqlaysa cid idin cayday cid idin maagtay ma jirti naacdaasaadsoogoraysa cismaan dube hooyadin wasti cismaan dube warnaa barjaca warnaa adeerkay warnaa faarax weyn dantiisi caafimaadka suuda karta buuga kulmiyo qora muuso laa aktub laa akriyo buuga u dhibi ur buuga qoro buuga akriso muuso oo dadka dele or istaag kusoo qalabta dantiisi caafimaadkiisu daa karta dantiisi caafimaadkiisu marku garta ee laga dhigay wasiirka ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeedba
ولا سعد موسى ولف ديم ده مان تود بس كذا وضو بس كذا وسيروا ويجي موسى ترى فترة ولا عشان يبقى بلا هاد يا أنت كويس هو يا ما أنا بررت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته روح سلام يا رب ayuu qoladii iyaga la lahaa kun qolo abtaan loo yahay inaan soo jiide anuu aan salaami maayo ama isku soo lumiyo uga deeqoladii dabarka uga soo jabnay in umada iyo dadka iyo dalkaba ku weynay libaaxnimo aanid koray horta ee sanam iyo isaaqba horta wuxuu ka dagaalamay waxa ay deenimo la iska leenayo sax niman la dhacayo niman la leenayo la dhangadeenayo ayay ahayd horta wax laga yaacay jeeyey noo qoraynaa arabniyo ninki siyaad baro loo oran jiray horta nin wanaagsan baa u hayo ninka xabad xitaa naga dhacday arabay ciidanka murtiyo oo jira waa qaatil maada riyalo afar ay ka baxa idinkoo odin deedin ka deed dhawr macaanta ku wadi warmiyo walaji warba warbumtiina qaata mid baan horta kala qaadan jirnaa anigii siyaad bare sax saga nimanka deed salaamta ay nimanka saraakiisha ay dalka joogi jiray ba waa taariikh ay qaanaan haye inaan uma kala qaadano siyaad bare de sababtu waxa ay ahayd iyo Soomaalidu waxa ay mitir fariir iyo milihi bata kama kala macaashan sax dowladda Soomaaliyeed inaan mitir isku noqono oo nin ay naga dileen aan ku dilo haye inaan uma kala qaadano magtan noo qaadatay inay raadir waa la dhacayayo ilaahay bay tiisa tahay habeenba wixii la doona laga sameysanayo habeenba guriga lagu daadarayo sida cabdi ile u gumeeyay ogaadeenka ayay dowladdu qaar u gumeeyaysay inaan arbo marka horda ninkii sidaa loo gumeeyay inaad raganimo uu cid iskaga celiyo aansan lahayn hormaata inuu baawar inoo sheegto inay yiraahdo dalkii iyo dadkaba annaga leh horda ayaan dareedeed iyo amar subxaana la walaa wa subxaana la oo ninkii uu sidaa inuu soo dhaweeyay geel aan qoray ee magaalada sidii lagu dagaalamayna la yiraahdo loo geliyo suuqa deef laga diiceeb Hadaad isaaqi waa weynaayo xilligaa joogay aad wax runta ka weydiiso wallaahi inay san dhici jirin baa ku walaal nin garacajisa walaal nin habar jeclaa walaal nin arabayn casar la qaato sax bal adigu u fiirso oo markii taariikhda Hargeysa ka sheekeynayaan soo galo Hargeysa soo galkeedi ka sheekeynayaan nin wal oo halkaas soo fadhiya taariikh baad deel qaadaya ay ma jirto dumar raacay nin wal oo halkaas soo fadhiista taariikhad deel qaadaya nin wal oo halkaas soo fadhiista oo buuga xusuusta barnaamijka xusuus reeb Soomaa baa on Ilyaso xusuus reeb waan dhigaysaa oo yara saacad muuse nin walo ee sanamo oo ka sheekeynaya xusuus reeb wuxuu ku leeyahay 28 saacad muuse baan halka ugu tagnay 28 saacad muuse baan halka ugu tagnay war dadka kale miyaa xiri jirinba horta waa su'aale mayde halo xiray dadkan kale miyaa xiri jirin waa su'aale dadka kale qoriyay sitiin ugu soo dayday ugu socday ninkiiskiis dadku waa ku sheegay Ilyaso weey horta qofka bilaaadankii markuu ciil ku koro inanka ciil qabaha ah iyo inanka hooyadii iyo aabihiisu wanaagsan u soo koriyeen laba kala noqdaan marka ninka ciil qabaha ah iyo inanka hooyadii iyo aabihiisu wanaagsan u soo koriyaan laba kala noqdaan tan laba kala noqdaan waa masabixiga deesiyaanyo kale kala jiinba ninka markuu ciil iyo caro uu ku soo tooso isagoo qamuumiyeysan oo dhibaysan unbuu hadduu maalinta jaran iskugu helo uu ka faa'iideysanaya uu ka faa'iideysanaya waa musoo qalaba horda reerka maanta dalkii haystay ee isu magacaabinayiin reerka guulaystay inaa jaanis bay nagu helaan jaboleega habar awlay banaga khaldan garaajis baa dadku kacay habar jico arab isaa boodan baa dee waa laga dhisaraya habar awlay isaa boodan baa mid kale waxba ku sheegi yaayar xasan wariba isaa boodan baa khaldan ida kale ayaa soo wax ku sheegay reer walba waxba ku shaambadayaan
فرول او الى هاي ابو تيمور رشا تصحر ورتوتو ورتوتو هذا سوا حوي وهو والله بكون يسقال يتبع وحي كده الله بكون يتبع يتبع وحي كده بيت ونمد هاي فرول او تاريخ اي كه هي انا ارتني بكن قرار كوي نوغو ريان ربع ونكسله وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن inka labada kun iyo toddoba iyo toban kii reer walba waxba kuma gacabin oo ay raawar dhigay ka garac jirta waafaq shibeeyraade waafaq shigraac nimankii codka ugu badan aad siiseen soo saarteen ee galbiseen waxaan ku rusida arooska deed meesha saarteen waxay yiraahdeen war waxa tuug waa tuug oo dalkay baabiye annagana meel kale nooga soo wareegina waxa dhaa war inoo godan aniga waa waa arga gacsa iska ilaaliya ha horeyadu ko darga gacsaatiin oo waxa daantiin ciita wada qowdhay Soomaaliland askarta military ga danti dibo duwa lamuda had kibal lamuda wallahi had kibal lamuda dibo dali marka aan meel hadda ka jiraa ilaa soo we anaga ciilka ino qabana ku sheegay in nimanka garax isla laakin idinka ciilka ilaa ciidan gala iyo saxaaq isku dhaceeno waliba adigu ciidan gala u badnaay ciidan gala dabeed tan dhulkiintu ka saaray ayay waxay hanti ayayna ka qaateeno sabaayad ba meel halkaas oo geed balan la yiraahdo lagu dub jiray nimanka barbaadiga naga yiqaanay hay waabal sheer galay war ragaalay naga yiri hay nimanka ciidan gala oo hilib geel cunaya nimanka ciidan gala geel cunayo ingiriisku arkaa نوكي سعد موسى نالكن لوخ اي قمدي اي واخ كدوبانيا هي ور حقه واخ واخ سي واخ جيران با ليري واخ نيبا كان جيلودي انتودينا لا اسك قلانيا اي ولا صبايه دونيا هي هرت نيمانكا ايغو عرداسي او هيا نيمانكا عيدا غلا لو غداه يي مغا غرا حجيسبا او عتان واخان مقلي واخان مقلي واخان مقلي مغالا عرب سيو ايدين كالا هابار با دغجي waar ne dhigayso waxa soo iska hadalay islaam anaga aan baa meherada ugu horeysa ka shadatay walaal arba maqaal gaar ah baad tilgeeyay inaan maqlaa waar anu waan ruuto ku sheegnay dhulkan maanta deganahay ba iyagaanu ka qaadna ilaahay tiisa tahay walaal meesha meesha gubadle meesha bin gubadle lagu sheegay dhaqaalaha lagala dagaalamay ee wada ka saxay lagu la dagaalamay awood lagu ma dagaalamo qalin baa lagu dagaalamaa sa qalin baa lagu dagaalamayo qalinkaasi cunaha isku hayaan ayay oo taas anigu kaliya nama haystay war dadka laanta degan oo dhabay haystay taa ciisa musibaat haya bamba wallahi ciisa musibaat baa dhacday waxa dhacday iyasoo horanaa iyasoo mid ku sheegay waa dhacday in araba ayaa bil gubadla dhaan u tagay ceel ku yaalay ayay ninkii bay dileen inta isugu tageen subhanallah ayay way ka dul ciyaareen oo ciyaartii magaraysay waxa la ciyaar jiray markaa uu de jaandheer tan iyo inta magaraysay de isaa qaba jaandheer tiska wada ciyaar jiray markii dambe dabar go'day baashe haye way ka dul dul tan markaa si raaday ayay waxa walba ay kanu ma baxtiye dameer arab haye ku baxtiye dameer ma baxtiye dameer arab waa hadaan nin kaliye iyo magaalo dhan aanu hadda qofka markii riyaan way ku dul niikiyaan anaga ma qowdaan ku dul niikiyaan marka waxa jirta sheekadiiba arab ka dhixiisa ku faaftay markaas ay waan magaalada yar baan soo qaadanay intii degan hayo ugu saal musuus ursadeeyo markaas adigu dhinac walba isagay maadeeyo markaas waa marka ay niyadooda waxa ku jirta ma arabkan afarta xabaad wax naga qaaday inba kooran boqtay waxa haysta arabka afar xabo sax arab kalena inaad armay ahayne niman samanaha lagu raado iyo niman guulanaha lagu raado iyo sibeer cilwa saddexdaar reer sax ayo haashin kunina lama badegi jirin hay oo yugu niman bari ka yimid iyo xagga iyo ood weyna bay ahaayeen wiilalana buu wadagaa sahay dira beedankeeda lagu leeyahay waa laga kiri waay war niman ciidan galaayo cabdi gaar ah la yar raxmi loo jiray
عبدالقايد ايه قبل اتريو وحكوري وارول بس سوي ودكي واحد دي لي مياه مياه كوغري يا رب ايه البعض عايو وعد عايد قال كي سدح يلي حدن كي لا فري يلي حدن كي لورين شرع على لوين ساعة خطراك وصلاحي سوري مغير هاي قال كي على لوين تاد عايو اردن نبكر دوكي نوا كحور يسنى هنتي واحي هيا نوا كقادم سبحان الله هاي نعدي ذا لير هذا كجبي يا الله الرحمة وعوري وعور بلي قبل لوات الله هاي بيلا هبانا هاي بركد لغا قضي ميان بقول لن لو توقن بلعن كي لغا تري ميان بقول لن لو توقن برع الصباب بناني يا أفمر بل إيا أي دوغل ولي وحمر قصي يك بصر لي طلاب بصر لي طلاب صدر يا ولا المدعي كرتو محاكو قبيا كسو عرق قبيا هاي قلق كسو عرق قبيا وعور برع الصباب بناني يا أفمر بل إيا أي دوغل بصر لي طلاب صدر ميان بغا كويناني من بليس اك جوجو عسكري بخيه مو يعني برغد جبن الرير انه حدي بلع لها يعني وان ما دي ولا بلع لها يا قرقروح ده بناي نوح اسماعيل برغد جبن الرير روح اوكي بلع لها يعني بركا ايد غير تلكين يك ما قبيان قبي مره اي جراج فيين ايه دورت على جراج فوت وجوا قبيان هابر يو ان هبر والله وان قبيان ولي بس عاد موسى عرب ما قبيان اوكي يك ما قبيان ساقه كان ما قبيان معايا ما جيران واحد قبي دون جيران لو هرت قبيان gabay go'do intii lixdan kiin bu ka soo bilaabma oo gabayaa magaranay saayay deecid iska dhiciyo nimanku dadku barigi hore laban baa u gabi jireen oo dad intay iyagu istilaan isu gabi ahaayeen sax dadna waxay ahaayeen dad magaranay saayay ogaadeen ka iyo daarood ka kale magaranay saa u gabiya sax marka iyagu horta sidoodaba may lahayn nin dad magaranay saayay iyagu gabayaal way leeyihiin gabayaal way leeyihiin oo la isumahay inay gabayaal leeyihiin oo ma been kama sheegin laakiin yani nin dad raganimo intu leeyahay yani cid u gabi horta may lahayn oo xitaa reer kale u mid joog dumel soo saagara si aad dad yasho wiil waad aday nimankan hal baad bari ka luntay geel ay lahayn ba hal ka luntay saaba lumay misaal baqalumay waa demeer der her walo de loo libo waxay ku qasbayeen inay hal iyo awr ay haystaan karta haye dadka loo leeyda lagu raada sideedaba waxa ay leedahay hal iyo awr bay haystaan oo awr kana waa loogu dhaantaga hashana caruurta loo lisa haye ashi ba kaluntay in saad muusa haye ciga hashi lagu sheegay in aba school hada waa taago waa aba school haye aba school oo leeyahay maqash aba school ha waana qarna waa reer yar oo ciga degan oo adigu deeska farxad baa soo dhahayaa bixdooda ruwa waa ruwa waa dad iska yar oo dad iska sax dadana hashi wadi waa waxa lagu sheegay in loo dhan jiray amaji ay amaji hashi ka doonayna amaji halku hashi oran lahaa waan hayaa iyo ma haya toonaayo wuxuu ku yiri nimayo hashi niima arag waan la hubaa ay waatan maqnuud iyo noqda makhawad ii doora buu ku soo yiri moogti subhanallah haye waatan walba makhayadaha shitaayo halaw ilaafa sax waatan idintayda yiraahdaa meerax yaa gadan gabaad ordan iyo wixii taariikhaan ha walaa wahay gabay aflagaado u badan oo de lafjabu reerku soo tiriyo adigu cid kama jawaabi waaye haye oday xajacay loorin jiraa laahay raxme oo guulana ayaa garaygi ka jawaabo wuxuu yiraahdaa iskuul isaaqin la masimo ma dangeel oo iyo markay doontaan iyo ahlahoodba aanu wasna mu u malu soo dhahay dibba raas ka jiro warka laga ma jiro marka ogaygaasa ka jawaabo wuxuu ku dhahday iskuul isaaq inaan la sameeyo igama eegteena anada rag kale haw dhintay era yar baanbaana era yar baanbaana subxaanallah waa tan ogaaday noqdaa harta diida harta diida wana gabi jeedi ma hadde ma ila waxan beelada barta ka sheegayna ma hadde dhammaad hadde imanka goobaha cid waliba ku qorto taariikhdiisa iyo gabigiiba waa ku jira laanagu maanna noolayna waqtiga lagama soo waxyeere ordan iyo nimanku waa iska niman noocaas deegaanka hargeysana waa ku sheegay iyo horta deegaanka hargeysa laba xaafadood bay ka degaan oo waa jigjigeer iyo xero horti iyo intaa idaacadda labadaasna baa aaminsanay waa labadaa ka badan dambe aaminsanay
إذا عدد عدد كرو دافتن إن أردي أن نتشلو أو سيدان إمكا نوكيغن عربي نوكيغن إذا قلاها إلا مسالها إلا إيو حد كميلك إلا إيو بالا لسعون إن أردي نتشلتو قل ورتي أرقيسي هالك كبير عمات أرقيسينا در كمي عادي كبير أرقيسينا در كمي عادي كبير أيه كبير عبانتي مانتنا عربي إذا قلون بادقن نفر كلنا مادقنا iyako aanu saan maqlay wadagiraal oo lunjiray wadagiraal oo lunjiray ina sheekh madar baasoo dambe saaran kale yimid jabuuti beelaha wariyo sheekh madar sheekh madar horta suldaanka ciidada galaha noo keenay wariyo walaayo soo urtay fudarada bastaa dadka soo urtay dadka soo gaayay wariyo wasiraata ina arimaha taariikh runta kaaga sheego meesha jooga quraanka goombu quraanka bunayo wasiraata walaayna horta iyo taariikh taariikh ما تاريخ ده أرجيسة ده رونك بيرس اللي أسوء. ديني قيسو دين رديم وسياي ناي. أرد تاريخ ده أرجيسة وعيك بالعربي ثانية هذا هو فارح نور يسول ده قولت. صح. واسول ده قولت يا فارح نور تاريخ ده أرجيسة ما لك بالعربي. شيخ مدرنا يا روح كوني يا سلام بقى شيخ مدرنا. مقالة والله نعم مقالة ده نص شيخ ده. مقالة يا رب تعيد مركب مقالة إذا قرأ يا رب على بتعيد يدود واحد. ila dar magaalada halkay ka aasantay waxa weeyaan waa intaas oo hargeysadii hore aan ku sheegay Ilyas Awurki dawladdi siyaad baray ka hadlayso dumbul qulma maqashaa dumbul qaa dad dumbul halkay ahayd waa inta October ilaa ciidada galaha iyo arabka ee deegaanka Soomaa aad u yeyma jamaacay halkay joogan marka dadkani ya fucking marka meel fucking kaana hinba marka aad magaraysaa jirta fucking garoor taafada fucking maxal ugu bedelay fucking shit ha ya saw markii dambana horta ninku markuu deegay yahay magaalada kama baxay xitaa marka magaaladii nimankani ka baxeen in bay raadeen nimanka ciidda galayo nimanka saxaaq magaalada digna wariyada kula hadhay arab boogti yoga markay maqleen arabkii iyo ciidda galay iyo waxan gurgaraxay jiskina way isku dhaceen bay magaalada dib ugu soo noqdeen dowrta maqaaxida inta deegan ay deegan in magaaladiisa kama baxo nin deegan aan deegan deegan magaaladiisa kama baxo qofka uu deegan yahay si walba walaal ka dhig falastiin miyay falastiin ma yahuuda uga cararta dhulkeeda sawu jooga bixinaad maxay tahay deegan di deegan batindi dad magaalada batindi saati nuqta marka horta inaad qofku markuu ciilan yahay oo meel qabsado uu ciil baxa ilaa ciil baxa marka inaad iska ciil baxaan de maqnuud iyo maqaawad iyo doorna waa iska wada haydeen marka dhib ma laha inaad iska ciil baxaan dil leeyahay eelnimo okay baa yaa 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 waa maxaa ragii reer biin waa reer biin caanadeeda ku iibsadaan magaalada burcaanada Soomaaliya oo dhamaan naga iibsanaysa caanayaga war meesha kaliya tii caana laga cabaa bro wallahi inuu wallahi inuu wallahi reer bro imiga inta waxaan rabnaa baad uu ilaahay beedakeeda leeyahay waxaan rabnaa naagta tan waxaan naagta ay chanare ee kula laayto kii baxaysa waa halka ma horta fasada dad jilaysan laan calaawi waliba soo nagaa waliyo oo taa waa waliyo saad muusa nool hadal saad muusa nool baad aragtay waa soo saad muusa nool saad muusa nool weeyaan daniga warniga ka fogaayo warniga si gadeej afar sanad halkaas murda dinu dhicay salaam makaaba ma isteeyo shugo taagan ma arkay soo maalin hadlay samuradaas shan sababood deen tan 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 soo dhigay wiiyada laptop in koos waraay waraay Ilyasow Ilyasow wixii kala soo kari way laway saala ku diyo inaad soo daa odaygii ku adeerka haye Cismaan Dubil loo jirin horta anuu aqoonyahan baa ku aqaanay na aqoon la waha na taana la waha laakiin aw faastan uu daas soo marsad loo ooyay maxay laan la abuurtay hadalka hadalka ma ku dhameeya hadalka ma ku dhameeya war hadalka ma ku dhameeya caadiga ku dhiibo
هاي هذا الكلام كله مايا ها يدمن وانا ورجع ني وانا ورجع لورتو وانا نقاني نيود لواح او ان اوين او مكران سايي قلبي جحجع كما اولين سيدي نوان يا هي تي ستاي وانا امن سنه ان اد كنا مكران سايي سيدي الله رحمي عبدي يدانو لوو شيغاي اهد مكران سا اجل برتي غيريدان كو استراحنادي او كلينا هيدن بن دكوغي واون نبا لكن انا سيدي سيدي الشيخ سيدي حرم كيتو تشينيا نو ايميسان ان ابو فاست واحنا نسيا ابو فاست واحنا نسيا ابرج علي اوكي انا ردم هذا بقي نينكا اسمه دبي هيغا كغا حارس نينكا تصرفت تايت كغا حارس نينكا سو نيكي كري تاي سا قايه كين هيدغا دوتشان كين يدا دمبا ابي فند وني غو ري سا هيدغا دوتشان چبوت يودغي عندله ويلا هي سانتي مش كو سجري دي يدرو انت لون جري دي نو كنتال بو ويدر على وسيد يقول والله وحر سومالي على وسومالي دي جبوتي تيمبوريو كينياتي بي جبوتي دي ساعه قد دو دو كرايس ورنين كينياتي ان سومالي وايو سومالي شرفتي دي وحي كو جرتي سومالي ميدي دوريسن جبوتي بي ودغالانتا وون دغالاني جبوتي سوما ما انت عود با قربتا ما انت عود با قربتا حبت كبر جدا عيسي عيسي كو كوي دا كراي كوكوي سومالي كراي waye saraku wadiyo intaan kaaga jawaabin sax soo ki adeerka boqor buurmado lahaashay waa seedigayo korna ka baxdeen idu war boqor buurmado u deenika caafimaadku soo taa seedigeen ma arabu seedu wahayn graats bu seedu wahayn habar jacay seedu wahayn war shalay war shalay anaga markii halka naga tagnayo inaan usayni waydiin laa habar jacay ma awsu beeg soo gaaran yaa bisrandayashay umsigu يا يا انا غو ابن سينا نمن كا عيسو وخبنا ما دحمرانه لكن انا بقربون مدو سيد شيغن يبا لوغين ابر جاي دورتا ايس بيدشن غرمن دوين لا ور لا رمي هر في راي هر في نو وي راي دي سام وي رمي دورين الله يسقط بروح اسمع يقول انت كغل قار بايد كودا ايدين نفشي حين وي وافشي حيدين بيت بود كو جوغنا افشي حيدين وهوي وا بد متي بد دبتي دي متقانا درسي واه واه فطر مدي واريا وارت وارد مرك وارد مرك اف كايلو بلي وارت دوا وارد مرك اف كايلو بلي وبتوك توك وريكاف بلوك ني وي وعارف كمير بلوك بين وي وعيسى وحبه ودي له سوق هذه وي وعيسى يومبي يومبي لا دون دول سالي دار دار سوق نغا صبرو نغا تيسا قايد دو غور يسيت ميل دي لوك دلو قوي تنع سوي اركي مصابه سلطان راد باكو سلام يا سلطان راد باكو سلام يا علي داسن كف ترايغا hay war war wasa kaftaa ina dad ma tii marka dignaa ma kaas doogina hadan nis wayna war arabka itay naga digi baa tafadra ma isku wayno qaarabka itay naga digi mar abes wax alaale wax la isku yeyma jirto isaaqo wax alaale u diwaar isku yeyma jirto ooyada inta ka wasay midlas kuma aha anuu war jacaan wahay war jacaad din la yiraahaa wiliga yalla ina war jacaad noo taqaan you understand mamma qosdo no sheegane bayme waabar jacro waabar jacro waxa kala tiin deen gudoma karaan meel allaala mid deema deema ka tiin deema karaan weer shaadra iska dhigaya warnaa weer shaadra iska dhigaya adeer kaaba ka sharaxan jabuuti adeer kaaba ka sharaxan jabuuti musa bi hiba baase burcha buutiyan sitte abwaan kiin ugu weyn qabiyar allah salaah baase burcha buutiyan sitte sagal mustafa xasan nur baase burcha buutiyan sitte saasad gashan jabuuti saasad oo subax يرم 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 حقا لك سعدا يد حقا لك سعدا يد حقا لك سعدا يد سومالوي من قبرنا انا قبرنا سومالوي من قبرنا انا قبرنا سيمبر سو جبوتي دي مال قبرنا دي جبوتي يو سوماليا والله بو واسكو بيت ما افغانستان من قبرنا جبوتي كسو قو سومالي لانكار انا قبرنا والله وطا والله اي اي بولان بنشار لا وعدوغي ديم بدكت سوما غراسيا جيبسنسا قدك ما شغلي سوما ماي برادر غراسيا جيبسنسا قدك ما شغلي وعدوغي جبوتي ما انت عدوغي نقطو بان سوغيه نقون ميس هبر اول باد دغين هبر اول باد وسي ركا هبر اول باد غولا دغان كوتيرتا هبر اول باد برنامج كوتيرتا هبر اول باد غرو غود دي لوو ساد دي دي معتويده توكا عيسى يي إيه إلى يربى يمي عيسى هرقيسى أولي ها
هرجيسان كنا با هرجيسان كنا با يا هرجيسان كنا با يا وحي يا وحي أي شعبيني أي شعبيني عيسو هادو جبوت الدين كوصو هرجيسان بيد كوصو يا مركا كي يلمين نقضي ساقي دي قلابة ماي عيسى نقا ويد وصمة لما لا نقول بقى شعرنا دي دي عيسى فطري ودا فطر ولا ترى نقا إن يرى عيسى نسق عيسو الدين كنا هرجيسان دي دين دين كنا با وسفير في جبوتي هرجيسان دي فديي ولاو نن عيد الجلا أصلاً ترى دي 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 ساق ولاو تبوت ما وعم كده ويا أرجيز عم كده ويا نعلا ويدين فيها ماشي والله أنا خير ده شين كرنا مرك مرك أول مشي حاجين وشين كرنا ماشي كده يا تي شق دو أنت وشين تاع الله نقول سمعنا يرجيز سمعنا يرجيز أنا والله كده حصي عيسى كده حصي وصل عليه دو ليته ومتقص على ده ما مثلا إيه كبدون يبقى كده حصي يرجيز هي هي أنا لبانتا كاهي لبانتا كاهي أنا ملك أستج لبانتا بامبرتا هبط كلا سجود أنا هبط كلا راي وريا لبانتا إيه سجود أنا كتوكت أنا كل سمع لنا قال لا لا ويا دك ويا أنا عيسى أرجيس أكو وصي هبط شعرة يا ورا وطا فرق إنه ده هي فرق إنه ده هي هو كا أنا هبط شعرة أنا هاي دل كاي يجي نبض ما كدكت أنت عند دكتور نبض ما كدكت ويعيد يجي نحبط لنا all of them every one is bad dela dokto naba daday qaado wada habad la dhacay wallahi habad la dhacay yaa bii bilaay talla daba ma si qoray ay anna isa ku wasi yargis anna isa ku wasi yargis tabuuti marka la tagana sharaf kuma lihi jaariyadina adey ku wada bii isa la suuliga biya u dhigta isa suuliga biya u dhigta isa ay suuliga biya u dhigta يدين قولا سويلي بيا مرتين وعيسى لا الله هو يدين كيالي برسر عبد الله يا جا برسر عبد الله يا جا برسر عبد الله بنت بنت على جا ورسر على جمال كذي دللا ده سويل لان ده قوينا إيه ده بعد الله وريا مرقس صدق خر ده خر شيء كيس وريا عبد الرحمن إيه ده سر على جمال بعد الله يفرتاي بنبك كلاب هرجيسة تكده حيستا ويه ده وسيرة يلقين تاوي تويد وحلال ويه صفا يلا خطر الله يبقى صوبة شا يدقي ده لا كلاب بي كله دي هرجيسة أفر تابي نمي رق ده رق الناس أور رفضا دي ده نالقين يسيحو نالقين يوا ديد نالقين يوا ديد نالقين يدرع قبصو نالقين يسيحو نالقين يوا أفر تابي نمي نعم يدع الرون علين نعدد ميانا تقولي كايمان اي يوا أفر تابي نمي برعان كايمان اي ده ده من داونا يا لعقين اي وفتاه عند الروحس وهذا وص ناقل عاية ناقل عاية اللي دي ده ده وفتاه عند الروحس صدق ما ورجع له طبعا برعك هاي بحكي طبعا نا في تناو يهيس السر ناقص سعد موسى انت انت سو سعد يهيس يا سعد موسى يهيس وهذا موسى شيكس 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 طب بقى ضرر ده يا سوسر فورم كده جود الليل كقرا ناقي يرى ده ده سعد موسى مني قرط وهذا موسى نوع يهيس كلام فينا نشوفه dad naga saaqa ay soo ta naga saaqa wal ay saa ragno ragi ka soomaaliga badnaa wi oo yada was adrahmaan naga isaagu isku meel bay taagan yahay naga isaaqa minna aydi minna amaanta wala wada ay wala wada ay ee abaarsad ablay saaqa geese abaarsad ablay saaqa geese horeya abaarsad ablay saaqa geese hablaha isaaqa burcad deganay aniga deega soo jeeday dhigeega sinjigeega sinjigeega ana lakamana heeso wadaa dana weeye kitaabka quraankana wa dhameeyay kitaabka quraankana wa dhameeyay way dhameeyay kitaabka quraanka aniga ablaa ibn braajoo lakumana hikni kiyo lakuma heeso wa dalkay iyo magaaladeedii iyo sharaf iyo karaamaan kula iyo fi kala seera meesha la skuwa sawir gisi bibi sa meesha la skuwa sabeen oo dhan la sayaan wa gabiil ayar gisi wi yordo meela ku noqdo meela qabto tan saantiga waraane inta litir fodka soo cabto era inta litir fodka aad soo cabto tiktok dadu ma diilay balayeen arisaq maayeen kan ba arisaq goorma sanu dubisi way dadaa way wajib raab ku way diil kaan dheer de enga wose dad badi dooy ku dhaayaysa ee dadaa marka la caayad ka hanaaqi ee dadaa marka la caayil ku leeyahay dadaa waa dhil loo yoodaa kala bi ku haystay argiise
وين اللي هو يدي ده ساقي ده وسر هالجد كلاب بس طه مرطة انت على ناساك صرعي ما فريسان كرتوا هبير ودن هبير بقبيل بعايز فطاي ده ده صور حيس مربينا يربدي ذيك كده ده كبير سو ده ده دي من مشاهد بيت كذي سيد ده ما لا يدادو نيكينين دات ما لا يوني كينين يا ده نعل الله يا ده كيالي دات ما يوني كينين سيد ده ولا نقرية ولا دمبي ناقي ساقو ده ندوي ودان أفرتي أبي نبي ده ما إيه ما كقيل نسي أرجيس قف ككلي يا تك قيل نسي أرجيس هو يد ده إت كلام ما وريا قيل نسي سير يا لقين أطلع كمين نسي عام ما هو نسي هذا ما سأطلع يا أطلع عايز هذا يقولوا ده عايز أنا على ويدا كيالي دري بطرولا يا أدو عاصو إيمانه وعاصو إيمان أدي قاره أيات هبلاه كلا عايز كاشرف بدين بقول كابور وريا هبلاه يقوى بلا ودي وده ده ويجي ديت ده صاحبه هو ويجي لأن كمان يا صاد اللوي كي مخنودين تنا وعد شو هاي كيس دانتي نشوف أنا عفدا فكنكا فكنكا أنا كنت طالع أي عفدا فكنكا فكنكا اللي أرجيس دانت سعد مسعيد ده كنت طالع وهالكيد الأسبوع سجل ده أرجيس ما أنا سوون كام صون ونكي ونجلس يجينا ونكو عم صون ناي هبر تعرات ده نكو عم صون هبر تعرو وردو مرة ده عينين تنا قدو دو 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 tumar wala ay oramay oramada dhash ee dhaqanka oramada leh dhaqanka oramada leh kondhabiyada haysiin kondhab waxaan u leeyahay haysiin wallah kondhab waxaan u leeyahay haysiin kondhab waxaan u leeyahay haysiin yaa allah weeydi soo soo qabta kara kana soo qabanay suuudiga joogay maqnuudka ay aftada hadda jaysan leh war qabad deeriya ogida muumamada yar ka was muumamada yar buurta ku sita way adin ala ku yale iska daanaaga ragina la wasaada saacad muuse oo ragina la wasa ragina ayaa loo galmooda idinku naagad ka hadlaysaa caadi ragina loo galmooda reerkeeda taday saaqa ay ragooda la wasaatiin walaal reerkeeda taday saaqa ay ragooda la wasa waa idinka weeyo waa idinka weeyo cid kala ma graads baad idinku haya arab baad idinku hayda qabar jiraad de ee idinku hayda ragina la wasa عاد يور معاك شيء رجينا على وصل اعمل ست كبار ديك عرس اعمل سكي ما عرس ونا ونا برا ولا اعمل سكي وا برا اي مخلوط كوجوين يلا وصل الفلاني تقول وصل هاد دي اسكت دقيقة ما ربع ميدو كرو ما راح اعمل سكي مي اعمل سكي ده نقول يلا حلو ده اللي هو الدنيا مودا اعمل سكي الدنيا اعمل سكي مودا وين وصل وين كام وصلنا سومالي سوم والله انا سومالي ده نبرا ina ti khaniisiin tay saaqan tay dambaray anoo khaniisiin tay saaqan tay timan dambaray wallah waraad baan diin salaamiyaa dadka dhamaan tiin dinaba galiyo intaana fa ku xumeeyay dad taageerayaasha deeyo deeyo salaamiyaa reer kan dhaqan ka xun ee dadka caayaya ee dadka saa waga xaginaya ee dadka deef laga diinaya ee maalinta la caayay afka loo furta saawada boronay oo yidin baa loo saa mid gaay saaqati mid gaay saaqati hadduu saaq mid galay mid guwa waa abaraa haddii dhilo ilay dhilooyin waa waa abaraa hadii ragal wasana waa waa baro isaaq wasna wiil mid galiyo inta qaad